السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي أشق إيماها بدا مالي ونكسن سيدو كلا كولانتي ونكسن كون سردو هذا برنامج كينا ورقيسر بو عن سن عيوانا دي سمينا يان يقو دا بدي سبورس كو دن بي فضلا دا ودا دي آتيا صاحب نوو عصب جانا لكان سبسكرايب نوسر صاحب بدا جوكتا دا نوو حيلا مقال كان نوشير غراي شيكو يون قدا انجريز كو حيوانا قادة نس أرسنال ودهين دب عن جان بنو سليك تبرتين ما أهن كدي مركي نيوكاسل اي غراعدي قدا تريانا عيوان كو حقا دانا بولا دبالو اسك إلمي إيو السوكرا صاحبك الجليني واسقلنا مع سلامي هل كان دبعا مركي لات قدا اسبين عيوانا او قادة نيكا لو مقع عبكرين امبامبي oo dhalay kooxda Madrid ee gacan ku dhigtay maanta ganinka dambe lagu dhawaaqay inuu ciyaaran ka tirsan Madrid balse aan ka bilaawno gudaha dabcan Ingiriiska Newcastle qabtan Arsenal wayna kala direen laba gool ibra looga badiyay Ben White oo gool kama shabakh gaarsiiyay ee Bruno Gamares oo ciyaarta soo gabagabeeyay markii ka harsaneed 5 daqiiqo Arsenal wali qaybta labaad ciyaarta laba jeer shabakhooda la gaaray sida guudna kulankan Arsenal waa laga awood badnaa saaxiibada qiimaha badan waxay kaga dhigantay gool darada Gunners isku dhacday kaalin shanaad ee fadhiyaan laba dhib oo dhexe ka hooseeyaan kooxda Spurs oo booska afraad ku jirto farqiga goolasha Arsenal 9 gool kaliya heystaan Spurs na 4 gool banaanka u taalo kulanka ugu dambeeya Spurs xil ciyaaran kooxda Norwich halka Arsenal ciyaar doona Everton saadirti Arsenal kaliya waxay Champions League ku imaadaan Spurs in laga badiyo ayagana ay guuleystaan hadii barbar la galo oo Arsenal ay soo badiyaan xitaa la isku dhibcan noqdaan ma soo bixi karaan sababta farqiga goolasha aad looga badiyay macquul lama 12 gool ee ka badan in looga badiyo kooxda Everton saaxiibada qiimaha badan jabkii ku dhacay kooxda Arsenal ayada oo qiraay macaan Arteta wuxuu dhahay tabarteena maba ah Champions League wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan idin waxa wad indhacdeeskan wuxuu ugu dambeyntu keenu ka dhawaajiyay inaan top 4 weyno saadirti wuxuu dhahay Arteta laakiin niyad wanaagaan qabna waxay tuu ka dhawaajiyay inaan hadda joogno wuxuu dhahay dabcan meela ka sii dhaqaaq karno waxaan rajaynayaa ka dhawaajiyay xilli ciyaareedka dambe oo tartanka kaalinta afraad sidaan ku gali lahayn inaa kale kooxda Chelsea ayagana ciwaanka natiijada ka soo baxday way saameen sababtoo waxay si automatically u xaqiijisteen inay ku soo laabteen koob koryaalad iyo UEFA Champions League ku dhameysanayaan top 4 ka Chelsea inta dabaatan dibcood ay leeyihiin sidoo kale tan Arsenal markii la fashil 6 dibcood ay leeyeen farqi u dhaxay waa 4 dibcood saadirtay markii Chelsea waa la hubaa booskooda Spurs nixay u badantay 499 inay soo raaci doonaan hadii aysan musiibo kale ku dhicin daawadayaasha qiimaha badan si wadna jabkii ay ciyaaray kooxda kubadda cagta Arsenal waxa ka hadla garna shaka wuxuu dhahay sidaan u ciyaarnay wax la qaadan kara ma aan wuxuu dhahay waxaan koox burburtay sidoo kale tan ciyaarankan wuxuu dhahay bandhigan Newcastle awood markii lagu salaayo ka dhawaajiyay hamigana Champions League uma qalmin wuxuu dhahay Arsenal Champions League uma qalanto markii deer u noqdaan isku soo laaban ka dhawaajiyay garna shaka oo kooxdiisa weerar ku qaada gaar ahaan xidiga kooxda Gunnerska iyo bandhigii liita ee sameeyeen sidoo kale daawadayaasha kamada kooxda Arsenal waxa leeyahay dabcan haatan culayska heysta waxay tahay kulamo muhiim ah ee dabcan lumiyeen gaar ahaan markii la fiiriyo laba kulan isku xigta hadda la garaa Spurs iyo Newcastle taas gabi ahaanba ka cilib tirtira jakasta ay ka qabeen inay ku dhameystaan kaalinta afraad sidoo kale culayska Arsenal heysta intaas kuma ekeen daawadayaasha kuma badan 11 kulan lagu dambeeyay Premier League ciyaareen 6 kulan kamid ah dabcan laga badi waana sababta keenta kooxdan kaalinta afraad inay iska xoraan marka Arsenal afraad marabtiin Europa League in iska aada taageerasha Manchester waxay dhanagu la soo dhawaad Europa League wada aadeena sidoo kale tan waxay dhan waxaan garab walaal iskaashataan nahay ma kala harno waa idin jecel marka taageerasha Manchester United waa u hirgashay sida ay rabeen waxayna ahayd ayagii Arsenal in Champions League aysan wada aadin oo ay Europa ligis la aadan saadirtay marka waa laba walaal oo kala harin waan isjecelnahay dhe Manchester United sida kaftanka u dhigeen saadirtay marka social media kaftanka socda inaba caadi ma oo ku aadan in lagu maadeesanay Arsenal oo aan rabin Europe oo gabi ahaanba soo hartay saaxiibada qiimaha badan jaraa'idada Ingiriiska maanta waxa ku qoran Flop Gunners Gunnerski oo Flop noqdeen iyo soo kala dabcan marka la fiiriyo club oo dhahay waa inaan caawa guuleysana iyo soo kala wuxuu dabcan labada kulan noo harsan si wuxuu dhahay dabcan Manchester United tartano sidoo kale tan club wuxuu difaaca taageerasha Liverpool oo sabdigi garoonka Wembley markii la joogo oo heesta calanka Ingiriiska la qaaday ku ooriyeen oo wuxuu dhahay waxa jirta sabab keenay karta garaash inay ku ooriyaan waxa la og yahay taageerasha Liverpool markasta Wembley tagaan waxay ku ooriyaan calanka Ingiriiska waxaan ugu wacantan ee musiibadii Hillsborough disaster dhacday 1989 ilaa iminka in Liverpool dowladda UK si fiican aysan kaga garaabin inkastoo mar dhaweed qaladaadka la qirtay magdhow la bilaabay sida guud marka taageerasha Liverpool calanka markay maqlaan heeska calanka Ingiriiska waxay dabcan sameeyay ku ooriyaan marka maanta jaraa'idada waxa ay staan kooxdi Arsenal fashil matay Newcastle oo si qurux badan ku dhameystay sidoo kale tan Newcastle waxa la halka ka dhaqa kara markii laga cabir qaatay bandhigii xal ay sameeyeen iyo sidoo kale dabcan taageerayaasha sagootintay u sameeyeen ciyaartooda maadaama xal ay kulankii ugu dambeeyay Newcastle garoonkooda ku ciyaareen waxa kale oo ciwaanada ka muuqda macna Ten Hag oo Manchester ima targetkiisa kuwaad waa inuu soo qaataa wiilka lagu magacaabo Timber oo daafaca kaga ciyaara Ajax kaas oo lagu qiimeeyay 35 milyan oo pound ayuu doonayaa kooxdiina ku soo kordhiyo. Ciwaanada sidoo kale waxaa ka muuqda leh kooxda Chelsea iyo heshiiska lagu qaadan lahaa burbur raba kadib markii la ogaaday wali Romanka inuu ku lug leeyahay oo Todd Bowley lacagti laga qaaday oo gaarisay ku dhawaad 5 bilyan oo pound waxaa la sheegay saaxiibada qiimaha badan qaar kamid lacagtaas in laba shirkad
oo jelsi maamulaan qaarkood lagu wareejinayo lacagtaas. Labada shirkadna waxaa la sheegay Roman Abramovich deyn ay ku lahaayeen dowladda UK markuu waxay shaki qabaan lacagaha jelsi lagu wareejinayo hadii labada shirkad dabcan qaar ka mid ah lacagtaas la siiyo intoose u gaari doonta Roman Abramovich ama deymihii lagu lahaa isaga bixin doona. Markuu waxaa la sodon kowda bishan May ku agtay shartiga jelsi la siiyay, dowladda UK way ka diideen Todd Boehly heshiiska uu la gaaray kambani Ameerikaanka dabcan inay aqbalaan ilaa wax walba kala cadeyna lacagta halkay ku bixi doonta. Mar kale dib u dhac ku imaana markii iibsada kooxda jelsi oo kaliya heshiiska waxaa wada gaareen Todd Boehly iyo iskaashatadiisa iyo kambani Ameerikaan. Laakiin ansixintii dowladda UK dhiman ilaa haddana dowladda UK shaki weyn qabtaa ku aadan lacagahan qaybo ka mid ah inay dabcan ku dhici karaan qasnada Roman. Saa darteed waxaa la markuu lamaad dib u dhac u imaado mustaqbalka jelsiya qatar badan uu sii geli karaa. Haddii aan fiirino qodobada gossipka ciwaanka ugu horeeya, waxaa qaadan kale lagu magacaabo Lewandowski oo leeyahay dabcan waxaa dalab u soo dirtay kooxda kubadda cagta jelsiya. Weliba wakiilkiisa qaaska Ben Sahab waxaa la sheegay maamulka jelsiya xiriir wanaagsan kala dhexeeya gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Marina Granovskaya oo agaasimaha jelsiya ah. Laakiin shabakada caanka lagu magacaabo The Guardian waxay leeyahay kooxda jelsiya way soo daaheen, Polishkan wuxuu doortay kooxda Barcelona. Dhinaca kale kooxda Newcastle, inkastoo macalinkooda Eddie Howe shaqo fiican ka qabtay naadigan oo ka badbaaday ku laabashada heerka labaad, sidoo kale tan meel fiican uu keenay, haddana waxaa leeyahay dabcan waxaa bedelaya Jose Mourinho oo milkiilayaasha reer Sacuudi Carabiya boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay leeyihiin Jose kaliya kooxdan guulo gaarsiin karo. Sida haatan shabakada Express iyo Marca ay daabacayaan waxay ka dhigantahay marka Jose oo laga yaabo Premier League inuu ku soo laabto Roma kasoo tago si uu lacagta Newcastle taal u maamulo. Dhinaca kale macalin kooxda Man United qabana Erik ten Hag wuxuu sheegay inuu iska dhaaf fursad uu dabcan ku qaban karo kooxa kaleeta, sidoo kale tan uu heli karo project ka sal fiican ama ka aasaas fiican ka Manchester United, laakiin uu doortay garoonka Old Trafford jacayl u qaba kooxda Man United. Sidoo kale uu rajaynayaa shaqada culus ee hortaal 4 sano ugu soo fool inuu wax weyn ka bedelo garoonka Old Trafford sida haatan uu yahay, sida Manchester Evening News ee daabacday. Saaxiibada qiimaha badan Real Madrid 5 sano contract ee la gaareen Kylian Mbappe oo 23 jir, waxaan lagu wadaa maanta ganinka dambe inay ku dhawaaqdo sida Marca ay soo daabaceyso, balse waxaa la Mbappe wali warqad rasmi ah ka soo gaartay dhanka Madrid ma uusan saxiixin. Parisna ilaa saacadaha ugu dambeeya qalqaalo xoogan ay wadaan sida Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale FC Bayern Munich waa ka dhab qaadashada Ousmane Dembele 23 jir, waxayna doonayaan si bilaash inay kaga soo qaataan kooxda Barcelona markuu xilciyaareedkan soo idlaada sida Sky Sports ee daabaceyso. Sheekooyin kale kooban waxaa qaybka Olympic Lyon ay u sheegtay ninka lagu magacaabo Tunja Indabel dib inuu ugu laabtay kooxda Spurs. 23 jirkan Faransiiskan dabcan Lyon ma iibsan karto maadaama Spurs ay ku doonayso in ka badan 20 milyan oo pound sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Newcastle, Aston Villa isugu soo haleen loolanka lagu jiray Calvin Phillips oo 23 jir qadka dhex kaga ciyaara kooxda Leeds United, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay soo gabagabeeyay heshiiska ku qaadanaya wiilka lagu magacaabo Marquinhos oo 19 jir ka tirsan kooxda San Paulo, kaasoo garbaha ka dul waxayna ku qaateen 3.5 milyan oo euro, wuxuuna qalin ku dugay heshiis gaaraya June 2027. Xagaagan ayuu Gunners ka iman doonaa sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale kooxda Gunners waxay toos u fasaxayaan daafacooda Greek ee lagu magacaabo Konstantinos Mavropanos, kaasoo amaah kula jooga kooxda VfB Stuttgart. Waa 24 jir, Stuttgart toos u qaadanaysaa sida uu Fabrizio Romano soo daabacay. Ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah legendiga daafaca kaga ciyaara jiray England, Arsenal iyo Spurs Sol Campbell 47 jir, haatan waxaa wareysi looga qaaday sida uu qaban lahay shaqada banaan ee kooxda Queen's Park Rangers ama loo yaqaan QPR si Talksport ee daabaceyso. Bal markaan tagno gudaha Spain, saaxiibada qiimaha badan ciwaanada waa kulul yihiin oo jaraa'id Spain waxay iibiyeen ninkii Mbappe ay gacanta u galsheen kooxda Real Madrid. Sidoo kale tan shabakada Marca waxay dhahayaan Mbappe oo yes dhahay kooxda Real Madrid wuuna imaanayaa. Ninkan waxaa la sheegay saaxiibada qiimaha badan 48 saac ka hor qadar uu tagay dooxa, wuxuu kula soo kulmay milkiilayaasha Paris Saint-Germain, wuxuuna u sheegay mowqifkiisa ku aadan kooxda inuu ka tagay sida ay Marca haatan daabaceyso. Waxay leeyihiin Mbappe Paris ku soo laabtay waxaa lagu wadaa maanta galinka dambe inuu ku dhawaaqo kubilitaankiisa Real Madrid 5 sano contract ta meel u taalo. Sanad kastana wuxuu qaadan doonaa markii ugu yartay ku dhawaad 20 milyan oo euro. Saa darteed markii ugu dambeyntii Marca waxa leeyahay maanta waa maalintii Mbappe yeestii rasmiga ah laga heli lahay si uu u noqdo ciyaaraan ka tirsan Real Madrid. Realna wax badan ay soo dulqaateen, Parisna waxa la dagaalkay ku guuldareysteen oo ciyaaraankan rabitaankiis cid celin karta malahan, rabitaankiisana wuxuu ku biiritaanka Real Madrid. Sidoo kale Marca waxa qodob ka soo qaateen xitaa tababaraha Liverpool Klopp oo sheegay in Liverpool marnaba aysan qaadan karin Mbappe maadaama mushaarkiisa far badan yahay iyo ciyaaraankan rabitaankiisana uu yahay kaliya ku biiritaanka kooxda Real Madrid. Sidoo kale shabakad AS markii aan fiirna ayagana waxay leeyeen ugu dambeyntii Real Madrid waxay ku guuleysteen dagaal muddo dheer ay kula jireen Paris Saint-Germain oo ku aadan qaadashada Kylian Mbappe. Saa darteed waxay dhahayaan dooqii koowaad Madrid hadduu hirgelayaa, haddii waxay dhahayaan xagaagii hore lacag fara badan laga diiday xagaagan si bilaash Mbappe ku imaana caasimadda Spain, ciyaarahankana 5 sano contract Madrid ka qaatay, lacag kasta uu sheegayna Paris Saint-Germain uu diiday. Sida haatan shabakad AS ay daabacay markii jaraa'idada Spain, saaxiibada qiimaha badan xog waxay helaan qarsoodi ah oo ay ku xaqiijinayaan Mbappe inuu
Real Madrid yahay inkastoo wiilkan lagu tixgelinayo go'aankiisa gelinka maanta uu gaari doono oo ku aadan rasmiga uu kala cadeyn doono inuu Madrid ku biiraayo iyo inuu sii joogo Paris Saint-Germain laakiin sida hadda u badantay meel kasta lagu daabacay ninkan Real Madrid ayuu galayaa hadii aan fiirno shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay soo qaateen Lewandowski oo haa dhahay Barcelona sheekada waa isku dhamaatay waxay dhaxibada qiimaha badan leeyihiin Lewandowski Bayern kuma laaban doono Bayern xushmad ballaaran u haya inkastoo maamulka ay ku hayaan annaga damcan kuma fasaxeen daraaska 12 bilood dhameeyso haddana Liwa wuxuu qabaa kalsooni ballaaran ku aadan xagaaga inay tixgeliso uu ku biiri lahaa Barcelona 3 sano contract uu qaadan lahay sida dartay marka la Liga Spain uu caamilmi doonaa hadii Real Madrid soo qaataan Mbembe Barcelona Lewandowski ay soo qaataan waxay ka dhigantay wal isku jawaabay laba xidig oo tayo wanaagsan oo dunida laga dambeey ayaa la Liga Spain ku soo kordhayaan inkastoo Lewandowski 3 jir uu yahay haddana labada sano ugu soo faalay si weyn uu caawin karaa kooxda Barcelona saaxiibada qiimaha badan Sporti markii aan fiirnay ayagana waxay leeyeen waxa kulan wada qaateen kulankii ugu dambeeyay Xavi iyo soo kale madaxweynaha lagu magacaabay Juan Laporta kacdoonka Barcelona uu socon doonaa kacdoonkii soo bilowday ku aadana Xavi in laga rabo inuu kooxda Champions League aan ugu guuleystay kacdoonka labaad haatan wuxuu yahay suuqa in la galo ayadoo laga caawin doono keenista Lewandowski iyo xidiga kala duwan oo kooxdu u baahan tahay sida Robin Neves oo qadka dhahay ka ciyaaro dhinaca kale tan xitaa Barcelona waxaa liiska ugu jira qaadashada Julius Conde oo safiiri daafac dhex kaga ciyaaray Pau Torres midkood ayay doonayaan inkastoo dilligta ay rabeen laakiin dilligtu waxa lacagaha faraha badan Juve ay ku doonaysaa iyo mushaarka faraha badan uu doonay Awid ayay isaga dhaafayaan sidoo kale tan Sporti Coverka waxay wax ka siiyeen Lewandowski oo go'aankiisa qaatay Bayern kuma laaban doona fasax uu aaday fasax markuu dhameystay ninkan waxa ka go'an Barcelona inuu ka dago oo 2 July wuxuu rabaa ninkan noqdo ciyaaraha ka tirsan kooxda Barcelona Bayern waxa qasab ku ah ninkan Polishkan ay tixgeliyaan oo iska fasaxaan hadii aan tagno gudaha talyaaniga maanta waxaa jirta dabcan oo yintii iyo dabcan baroortii Dybala iyo Jallini oo xalala macsalaamay iyo sheekooyin kale oo xiiso badan xitaa qayb ka tahay maxaa ka soo baxay kulankii dhexmaray wakiilada Pogba iyo kooxda Juventus la gasaadada Sportiva aan ku bilaabno waxay dhahayaan Juve cirka sare galeysa waxay dhahayaan Pogba kaliya ma qaadanayaan Perisic iyo Di Maria saddex ciyaartoy bilaash ay qaadanayaan free ku qaadanayaan macna Allegri wuxuu dhahay dhalinyaro uma baahan waxaan u baahanahay gool degdeg ah waxaan ay caawin karaan ka dhawaajin ragga 30 ka sano gaareen oo da'dooda aad iyo aad u sareysa way arag ah Di Maria iyo Perisic iyo Pogba oo sadamayay ku dhaw saadartay macalinkan wuxuu u baahan instant success ama gool degdeg ah waxaana saaran culays farbad Allegri wuxuu doonaa xil arag dam awooda Juventus inuu soo celiyo waa sababta uu qaadanay marka Pogba Perisic iyo Di Maria oo si bilaash ku imaanayaan sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen dhahayna xaalad waxay habeenkii macsalaamada Dybala la macsalaamay oo iska ilmeeyay Jallini asigana wala macsalaamay kulankii Juve barbardhac 2-2 ay la galeen kooxda Lazio Lazio xaqiiqeen soo bixitaanka Europa League oo waxay ku dhameysteen booska Europa League lagu aaday sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Milan oo suugla isku wadaa taa gacanta inay ku dhigan waxay ka joogtaa Rafael iyo Thiago Hernandez si ay idin gaarsiiyo xadda nagu soo foole si ay u gaacdeen Sassuolo sidoo kale tan ugu guuleysteen horyaalka halka dabcan Simone Inzaghi Inter Milan ee dabcan wakiilan doona Gianluca Scamacca oo weerar kaga ciyaara Sassuolo wiilkan waxaa lagu wada xagaaga inuu ku soo biiro Inter waxay ka dalbadeen shaqadiisa inuu qabsado oo Sassuolo Milan ay garaacdo si ay igana dabcan horyaalka u qaadaan Inter Milan hadii aan fiirno shabakada caanka lagu magacaabo Tutti Sportivo ayagana maxay leeyeen saaxiibada ma badan waxay dhahayaan marka koowaad maxaa ka soo baxay kulankii dhaxmare Pogba wakiiladiisa Juventus waxaa la ogyahay Pogba waxa wakiil u ahaa Real ugu geeriyooday laakiin Real shaqsiyaadkii la shaqeyn jiray ayaa kulankan si wadaa saadartay Tutti Sportivo waxay leeyeen kulankan wuxuu ku soo ilaado guul inkastoo masuuliyiinta Juventus ay dhahayaan dabcan arimaha Pogba dib noogu dhigay waxaan kala hadalnay heshiisada ay ka mid yihiin Dilligti iyo soo kala keen laakiin Tutti Sportivo waxay leeyeen sheekada Pogba wax la qariima aan ciyaarahan Juventus soo doortay mushaaraadkii ay ka tageen markii la fiisay Jallini iyo waxa la isugu diri doonaa Dybala si uu kooxda u doorto waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Vlahovic oo shabaqa gaaray iyo Alvaro Morata halka Dybala uu iska ilmeeyay 7 sano waxa soo ilaatay CV-giisa Juventus dabcan uu ku dabaqayay Jallini asigana waxa ka soo ilaatay 17 sano Juventus ka tirsanay ciyaartan waxay ahayd kulankii ugu dambeeyay Juventus ay ku ciyaaran stadiyooda caanka Allianz Stadium maadaama kulanka ugu dambeeyay saraada ay safar yihiin sidoo kale tan waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Lazio barbaraha ay galeen waxay ka caawisay inay u soo baxaan UEFA Europa League sidoo kale Tutti Sportivo waxay leeyihiin magaalada Milan waxa ka jira mashquulan caadi ah inkastoo AC Milan ee safar u yeeshay Sassuolo hadii ay horyaalka ku guuleystaan xaflad degdeg ah lagu sameyn doona magaalada Milan in akalatan Inter Milan ayagana taageerasho xaflada diyaarsan hadii horyaalka ku guuleystaan xaflad bana dhici doonto waxa cabsi laga qaba labada taageerana isku dhacaan sidoo kale tan magaalada Milan waxa ka jira kulan kale oo dhaxmaray Monza iyo Brescia Real Play of M oo lagu soo baxay Serie A hadii ay Monza guuleystaan dabaaldeg kale ka jira doona magaalada Milan kooxdan waxa iska la Silvio Berlusconi milkiilihii hore ee kooxda Milan ahada marka mashquul badan ka jira magaalada Milan waana la arki doonaa sida mashquulkaas dabcan loo kala maareeyo hadii aan fiirno ugu dambeyntii Corriere dello Sportivo kasoo baxay magaalada Roma ayagana waxay markaa wad ku bilaabeen Juventus
يوفنتوس تي ودن بس حالة الدعوة ما دام الله سقوطي جليني إيو سوق الدبالة يسبد العصوة باللعبان دل يسبد لك وحاقيب كي سوق هذا شذا بقبة بريسج إيو سوق الدعوة داشك بنا جابريال أما نيك اللي قومك على جابريال مقالها سوق دافع كي يار أرسنال أي يوفق القال وجرتا وحيك الوضع عند هين كوح ذا لاسي بربرع يقلين وحوكا أو يرب اللي قنا وصبح عن ولي بدل قدي سقاشن الشناد وحا الشبك قال سيرجيك ملانكو في سابج ومع الانساري هدي يدعان وسي يرب اللي قنا كوح ذا عيار السيزن كدنب وعيك الوجرات كان قدب كسوقاتين ان بامب وعيارين هرين مدري كترسن يشيسو لقا رشان سنة كونتراكتي وقاتي ما انت قلين كدن بوكو دواقا وربحين تانو حاكا سوحيقيني كدواجين جين شبكة دمارك سيدو كالاتانو حي قودب كساقاتين فورنتين وان يورب ربين كدي مركي دبعان افر قولي هالو قبدي حانا كقبدا سكو حدا سمدوريا حل فيولا او دقالا ما نكونا مستان كالما هاتو دبات اما اللحاد سيح اللي عراك دمو ادان ترتن كاللو قان يورو كونفرنس ليج لكن رجدا سماشا قبي اهم بويك بحضي ودن بينتي ادي ان فيرن داوديش قيمه بدن عاو حجر هالكورن لو كترسن اي بي ال كوحده ليفربول هي سفر وين سودهامبتون عيارتنا حواجب كوي كلوب اي كوحده سن غولستان سي دبعا كوحده مانشستر وجرسن فرق هل دبي او كليه ولي ليفربول حاله غرب جول ليفربول بدن اني كو بديان ما دام فرق يقولش اد لوغه بدن هي سادرت مر كلوب اي كوحده سن عيارتنا وحا كما قنا دن لبده خيدق اي مهم كه فانداك اي صالح سدو معنا كان كدواجي ما دام دواعي كلا دوون اي قبان لكن كلوب وحو هلي كرا اديق ابراهيم كانوتي اي نيكا لوغه مغعايول ماتيب danka wararkana diyaas iyo maan iyo tin iskaashan doonan ayay u badan tahay gudahaana barnaamijkeena ayaa wargeysir ugu caansan ciwaanada sameenayaan iyo qodobada sports gudambay intaasan ku soo ilaynana fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan subscribe ino saar wa ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.